تلفزيون كعالمي جايز ترتيب في أيام وربحين تنك الدياريي وضد بورلي دم مريض يسكح دم على حبيب دحيزة الجبل كسناج يصير وكلام على دعير جابو وحنا وضد المدوين كود بيد يعتري يد بهبين كودي دد كديجان كي يصير وكلا قرب شوقة كسوشي دد ديجان كسي وسمي يسكتشي أي وضد أسي وحكة قبنا يان حلبان يوسف حسن فرح وحلبان كتير سنقولات ديجان كدجم دعير جابو أي حل وسعدان kumareeyay deegaankaasi ka warbixiyay haatan halka ay marayso dhismaha lagu wado wadada Mareed ee gobolka Sanaag maanta waxaynu joognaa wadadii Mareed ee shaqadu ka socotay wadada Mareed oo muddo dheer laga shaqeynayay oo haddana aragtaan oo cagafta iyo qalabki ay yaalaan laakiin hakis yar yar galay oo cilad cagafta ku timi ah marka halkan waa karin gardaciyo halkii ay shaqadu marayso wadada Mareed oo dhowr jeer hore ka hadalay waa wadada ka degmada Ceergaab ka tirsan oo ka soo baxda oo dayxa iyo goob iyo gudmo iyo max soo marta dabeytana halkan ka dhaadhacda ilaa iyo raqas iyo dabqado deetan xiista oo wadada xiista ka Mareed la yiraahdo ee marsada weyn insha Allahu ta'ala gali doonta mustaqbalkeeduna yahay in la geeyo marsada la geeyo si insha Allah ta'ala dakadina marka ugu xigto marka shaqo fiican baa ka socota gacanta weyn waxa ka geystay qurbajooga deegaankan u dhashay oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno waxaanu codsanayna insha Allah ta'ala in xukuumadu ay awooda saarto oo deegaankan waa deegaan weyn oo aan ku ah khayraadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ina siiyay sida beeyada oo kala duwan xoolihii macdantii wax walba de waa hodan waa dhulka arkaysaana dalxiiska wax walba leh insha Allahu ta'ala qurbajoogana waxaanu ku codsanaynaa iyagu inayna gacantii soo laban laabaan cid kasta oo khayrka jecel oo inuu wax sadaqaysato wax baxsatona jecela waanu insha Allahu ta'ala waanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaadato waa wadada weyn waa sadaqatul jaariya weeye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wadada Mareed ee gobolka Sanaag.